sababtoo ah nidaamkii maareeyay loogu talagalay barnaamijkan oo waxa in dadka wax qofka ay u codayaan oo codka helo waa laga bedelay marka waxa laga dhigay nidaam ah yaa isna qana yaa maareeyay lacag baxsanayo iyo yaa maareeyay isheeg saxignaaho oo aniga maanta as qabilnahay عبد عسيس حسن إبراهيم وأجاسمه قبل كبنادر مقدشة أواد بل سحل إسكع سلاح الكاسي سواب تكدم بيسيس عسلادي سأيو كشيغي إن عضاينتي ترتنك أو قبنية كان بنيغاس لإسكا جوجيي أو داد كالو حلاني إن أي قطان بلادها إي قراب النمو تاسو أركي إن إتهاي عدالة دروين أوكينتي إنو إساقة تغوح الكاسي أيضو حفلة دياي كدمانتهاي وقت كوبان عبد عسيس ayaa ino sheegay in dhammaan dadka iyo shirkadaha la abaalmarin doona caawa aanan lagu xulan tayo magac iyo waxtar bedelkeedana lagu siin doono inay gataan iyo in ay qofkaasi isiqaanaan gabadha iskale kambaniga مقدش أواديس أو أقسم معك هاي مديك يقدم بي لبدي السنة يقدم بي سي رنتي وح هاد ماركتي مدل لوج تلاقي أما شركة لوج تلاقي أولاس عسي إنه مدة صوماليات ماركتي هالدور كاه إيلايت كاه كنا الجول كبنادر ومدة واحد ونعكسن أقبطه إن ماركتي لا قدون سيو بلدو يكون متيستن شخصي بلشان أقبطه هدي أهلها يعني شركته هدي أهلها يعني شخصيات أنت بقى marka qorshaha wuxuu ahaa in nidaam transparency oo cadaalad ah oo maareeyta qurux badan oo umad ay ku qanciso in wax loo qabto laakiin taas waa la garab maray oo waxa la sameeyay wax la dhahaayo in jacleysi iyo musuqmaasuq iyo lacag in qala qaato iyo qaraabnimo dadkii in wax loo siiyo een waxyaabahaas oo waaweynay sababta isku casilay sababtoo ah nidaamkii maareeyay loogu talagalay barnaamijkan oo waxa in dadka wax qofka ay u codayaan oo codka helo waa laga bedelay marka waxa laga dhigay nidaam ah yaa isna qana yaa maareeyay lacag baxsanayo iyo yaa maareeyay isheeg saxignaaho oo aniga maanta as qabilnahay marka waxyaabahaas ugu waaweynay sababihii maareeyay isku casilay markii aan ogaaday marka waxaan go'aansaday inaanan maareeyay kasiimid ahaanin barnaamijkaas muqdisho awards oo maareeyay umada ay hore u yaqaanin iyadoo la ogaa xitaa sanadihii maareeyay hore in sidaan kala masmaasuq u dhacay isla markaasna dad qarkiis oo guuleystay lagu bedelay kuwa kale oo ashqa ku lahayn dad badan oo saameen ku leh bulshada isla markaana haystay kalsooni shacab ayaa caawa iska dhaxweyn doono liiska guuleystayaasha ay iyagu doorteen waxa jirto hadda sida xogta ku haayo dadkii guuleystay codka ugu badan helay maadaama barnaamijkan oo voting u ahaa in laga wareejiyay oo dad kale oo shaqo ku lahayn la siiyay mar walba maareeyay waxa la isku dayaa in bulshada la dhisar caadiyo oo loogu dhigo in ay dadkan yihiin dadka waaweynka ah ee waxaan qabtay ama mudnaay laakiin qorshaha saxda ah midaas ma ahan waxa ugu daran oo maareeyay meesha ka dhacay ayaa waxa ahayd in hooshii oo si qurux badan noogu socotay oo arabna in maareeyay si lagu qancsan yahay bulshada in ay ugu dhacdo ee ku kalsooni ee muujiyaan in maxallaha ii sheeg la sameeyo laba shay oo ah in habeerate aan wixii lagu balamay oo lagu shiyay oo lagu saleeyay codaynta meesha laga saaro dadkii kaleentana si hoos loo wacdo dad qarkiis la kulmo lacag la soo qaato waxa u dhaxeeya dadka maareeyay la wadiisanaayay $3,000 u dhaxeeyaan marka barnaamijkan qorshihiisa markii hore ma aheyn in profit ama cash laga sameeyo wuxuu ahaa wax transparency ah oo cadaalad ah oo loogu talagalay in la sameeyo marka barnaamijkan sidiisa banaab wuxuu qurux badan yahay in gobolka Banaadir oo kaleento mas'uuliyadaas uu qaato oo dadkan maareeyay asa madax u ah oo dadka maareeyay qiimeeyo oo doorasho u qabto ama uu asiga u garto muqdisho sanad waliba waxa laga qabtaa tartano dabcan loo dhaxeysiinayo dadka saameynta ku leh bulshada balse ay qabtaan shirkado ay maamulaan dad shakhsiyaad gooni ah isla markaana lagu abaalmariyo bedelkeeda dad iyagu ay lacag ka qaateen ama qaraabnimo ay ku soo xusheen sida tan oo kale Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho